السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaa aragnay muuqaal run ahaantii aniga aad i cajab geliyay muuqaalkaasi oo ka turjumaya dareen bini'aadanimo iyo midda kaleeto gabdhaha haddii ay wax bartaan fircilinta laga heli kareeto ayay muujinaysaa. Coco Bule waa gabar kamid ah youtuberada oo u dabaaldegaysa 1 million ayaa ceel biyood ugu qoday kaam ku yaala Jowhar kaasi oo biyo la'aan haysay maadaama aysan ceel kaga dhaweyn kadibna ay wabiga biyo ka doono jireen. Wabiga Jowharna waxaa lagu yaqaan ama qaarkood inuu guro oosan wax biyo uusan keenin, laakiin Coco wuxuu Ilaahay garowsiiyay iimaalka ay YouTube ka heshay in ay ku sameyso ceel biyood kaasi oo dadkii meesha joogay aad ugu riyaaqeen. runtii meesha waxaa ka muuqday daryeel xumaa ka muuqato sida aad dareemi kartaan aad muuqaalka hadaba aad ka arki kartaan dadka sida ay meesha u dhow yihiin bosta iyo boosashka ay degan yihiinba. runtii waxay ahayd gurmad wax ugu wanaagsanaa qof bilaadan biyaha wax ka wanaagsan maanta ma jiraan. waxay u sameynaysaa tusaalena waxay u tahay youtuberada Soomaaliyeed kuwa maliyinka gaaray iyo kuwa maliyinka aanan gaarin kuwaasi oo isku day noocaan oo kaleeto aan weli aanan sameynin. hore waxay kaleeto u sameysay soo laabashadii horeete foundation kaleeto oo ilmo indhoolo ah iskuulka ay lacag $1,000 ugu tabarucday. kana hadda waxay furtay foundation lagu magacaabo Coco Foundation kaasi oo qayb weyn ka geysan doono maadaama ay dadkii meesha joogeen ee u sameysay ceel biyood. runtii waxaan dhihi karnaa waxay tahay waa boqorada kaliya ee sidaas sameyn karta. gabdhahana markay wax bartaan waxay ka heli karnaa falcelin aad u qurux badan. runtii aad ayaan ugu farxay muuqaalkaasi sababtoo ah dareenkaaga bini'aadanimo xitaa ma ku siinayo meesha sida ay u taalo iyo falcelin dadka meesha xitaa way awoodi weyso inay dhahdo waa mahadsantihiin ama mahadcelinta ay guddoonto maadaama ay dareenkeeda iyo shucuurteeda aad u kacsanaa. walaasheeda ayaa u hadlaysay Maryam Bule oo meesha taagneed iyada ayaa ka tiri runtii waxa riyo ay ku riyoonayso inay dadkeeda caawiso. runtii waxaan dhiganaa waxaan aad u bogaadinayaa arinta ay sameysay maadaama ay wada u noqotay youtuberada Soomaaliyeed kuwaasi oo qaarkood milyan ilaa 2 milyan haystaan maadaama dalkeena Soomaaliyeed meel qaarkood laga dhibaataysan yahay. Jowharna ma ugu jirto dadka meesha degan booshiska degan waxay ahaayeen kuwo dhibaatada u nugul maadaama xilli roobaadka oo bilaabo doono xilli kuleelka hadana lagu jiro. runtii bir Ramadaan way soo dhowdahay maanta waxaan dhihi karnaa waxay sameysay talaabo aad iyo aad u dhiirigelis badan bal ila daawo muuqaalkan adiga naftigaada ayaad qiiro doono. runtii waa muuqaalada kamid ah muuqaaladii ugu cajabsanaa ama ugu farxada badnaa aan daawado weligay. بسم الله بلعم راجية ما سند كوكو بولا هذا وفرح سنة أنا وفرح سنة أنا ما أنت ماشي مع كل يني لكل ما وجياشي نزايد ورحت بس أي سودا بس waxaan isku dayaa Coco waxay sheegaysaa inaan ii sheego aad iyo aad ugu faraxsantahay maanta inta imaanay oo aan fulinay projectigan oo ahay in meeshan biilaanta ka jirta ceelka laga qodo. waxa ay looynaysan murugo ma aha farxad iyo maxaa la dhahaa saameynta ay yeelatay darteeda waaye iyo farxad ay ku faraxsantahay in maanta ah heshiin fursad biyo oo biyahan ay tahay yani nolosha bilaadanka wax ugu muhiimsan. Kawthar alxamdulillah 1 milyan ee YouTube ka ay gaartay halahaasna adika saameyn u leh saas darteeda waxay sameysay Coco Foundation oo insha Allah oo maanta ay ugu horeyso projectigiisi ugu horeeyay maanta la fuliyay. waxaan rajaynaynaa hore ay u sii socoto in aan bulshadeena wax tarno oo wixii adika aad sumcadii iyo caanimada adika aana siiseen ina haddana bulshada ugu soo dareenkeeda xitaa ma xakama karta sababtoo ah dareen noocaas ah qof bilaadan dadkan ay dhibaataysan yihiin biyo la'aan ay haysato. runtii waxaan dhihi karnaa waxaan leenahay walaashay ajir ay xasan Allah ka siiyo xoolaha aad baxsatay dhammaan. waxaan dhihi doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa caanka ah waxaan ku bogaadin inay ka qayb qaataan dhalinyarada dadka dhibaataysan aanan haysanin biyo xitaa bil Ramadaan soo dhow waxaa suurtagal kuwa qaarkood inaysan heli karin xitaa waxa ay ku soomaan. marka waa bogaadinayaa waxyaabaha ay sameysay hore u socon kulana walaashay wax wanaagsan ayaa sameysay.